allah subxaanahu watacaala wuxuu noo waramay nicmo ou axad addoommadiisa kamida ugu nicmeeyey inuusan alla ka qaadanin ilaa addoonku asagu noqdo qof dulaysan oo diinta ku cayaara, qofka daacada alle macsiyo ku bedesha, shukriga alla lagu shukriyo kufri ku bedesha, waxa alla lagu raalli gareeyo waxa alla carageliyo ku bedesha. qofka sidaa yeela ayaa ilaah nicmaduu u galay xumaanta ugu bedelaa oo ay tahay jazaa-an wisaaqa, camal mar waafaqsan wuxuu layimi. wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid, alla addoommada dulmiya ma ahan. walaalayaal aan dadaalno, dulli aan iska ilaalino, diin alla dhaqankeed aan u taagnaano, sida tanu nooma habboonee xagga aan usoo laabano. macsiyada shayga la yidhaah waa shay xun, dadka la yimaadana dulli ayaa u dambeeya. ee haddaba walaalayaal nicmada ilaah noo galay aan garanno, dad alla uga shukriyo aan noqonno. soo walaalayaal kama fikersaan sida ilaahay noogu nicmeeyey, islaamnimada uu alla na siiyey, nusuus aan dadka kala qaadan sida ilaah qaadashadeeda meela nooga waafajiyey, annagoo kala durugsan sida ilaah noo walaaleeyey, annagoo meel kale fo ka kala nimid sida ilaah noo kulmiyey, annagoon dadka iska aqoon sida ilaah isu kaanyo baray, annagoo aada u kala fogeyn sida ilaah isugu kaanyo xiray, annagoon isjeclayn sida ilaah isu kaanyo jeclaysiiyey, annagoon calalahooyo kasoo wada bixin saan isugu hooyo u noqonay, annagoon isdaryadayn jirin saan hadda isu xariirino. nicmo alla sow ma ahan dad nicmadaa garta oo u sacayiya, shukrigeeda haddaanan noqonin walaalayaal aanu kala soconno, yaanan isisirino, waanan isku dambaabin. rabbi ha laga boqo subxaanahu watacaala. allah wuxuu qur-aankiisa ku yidhi ina allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim, waidaa araada allahu biqowmin suu-a falaa maradda lah wamaa lahum min duunihi min waal. allah subxaanahu watacaala wax qoon ku sugan oo nicmo ah inta ka qaato masiibo uguna bedelo ilaa ay naftooda khayrka ku sugan ka bedelayaan. dhibkana lagama qaado ilaa alla u tooba keenayaan. dad haddii ilaahay xumaan la doono meel ay xumaanta ka aadaan malaha iyo meel ay uga faki karaan. alla sukadiisa wax makhluuqa u gargaara uma sugna. walaalayaal aan alla gargaara weydiisano, diinta alle aan u shaqayno, dulliga aan ku jirnana aan nafteena ka dhowrno. sidaas ayaa la doonayaa. haddaba walaalayaal macsiyadu waxay qofka ku ridaa rucbi iyo argagax. qofku hadduu dembi galana waxau ka baxaa amaanada, waxuu aada uga baqdaa mar kastaba ciriiri badan. ahadkii alla ka baqa alla shay walbuu ka aamin geliyaa. qofkan alla ka baqana asagaa shay walba ka baqa. walaalayaal arrinta sidaa weeye. haddaba rabbiyaan weydiisanaynaa inuu dulliga naga dhowro. allow noo gargaar oo rabbow xaqa nagu galladayso. asmaa'daada, sifaadkaada iyo kelimaadkaaga taamka ayaan allow kugu barinay. allow qalbigaa naga engegee qalbiga noo qoy, carabkaa naga xumaadee allow dikriga noo waafaji, xubnihii baa xaqa ka jeestay allow xaaraanta nooga soo celi, maskaxdeennii ayaa qaraabtay allow maskaxda noo noolay, dadkeennaa diinta ka tegay allow noo soo hanuuni, annaga ayaa dacfi iyo laalaad nagu dhace allow xaqa sare noogu qaad, damiirkeenna allow nadiifa ka dhig, xubbi adduunye iyo xaaraan dalbid allow qalbigeenna ka saar, xaqdi iyo xaqdarro iyo muslimiin dhibid allow naga ilaali, kibir iyo kelmado xun allow shaqaha nooga dhigin, xariiq naareed oo laga caawo iyo xawdka nabigoo la waayo allow ha nagu keeni, qabrigoo lagu silco iyo saqaro naareed oo la seexdo allow ha nagu fidin, safka nabigoo laysu diidana allow ha nagu keeni, laga naareed inayna feenato laqdaba nala ku xakumo allow ha nagu keeni, nafteenna allow daryeeday nabiga dadkiisii naga yeel, naxariis allow noogu daad iyo nasri aad adagu gacan ku haydid, allow haawiye naga dhowr oo hanuunka na waafaji, allow aayaadka alla jad u adeega naga dhig oo albaab naareed ha nagu xirin, allow raxmadaada waasicaa dhinac wey naga sii oo rasuulka raadkiisana raacsii oo rugta qabri ha nagu xiriirin, allow salaada dad ilaaliyo safkii nabiga saaxiibba la noqda naga yeel, allow soonka dad xifdiyo sakada dhab u dhiiba naga dhig, allow dad xajiyo adigee jaliila kaa baqa naga yeel oon jahanaba jirka wada feenan, rabbuu kuu cabanay oo calaacal kuu soo gudbini,
qulubteennii allow gubatay qaadir baad adigu tahay allow dhibka maanta jira naga kaad oo allow adduun ha nagu filcinin aakhirana shaqara naareed allow sahay ha nooga dhigin rabbow dana aan leenaha jiraan ee allowna gaarsii rabbow shahaadaan ku weydiisanay iyo sharci ilaalintii allow suuciyo dad ha nagala dhigin oo dariiqa nala soo joojinin rabbow shahaadaan ku weydiisanay iyo sharci ilaalintii rabbow waxaan ku weydiisanay xifdi qur-aan iyo diinta dhowrideed rabbow waxaan ku weydiisanay xaqa dad u taagan inaad naga dhigtid allow dadka wanaagsan dariiqaad marsiidayna marsiid allow dulliga dadkiisa meeshay ku tageen naga weeci rabbowna hagaaji adaan kuu cabanaynaa allahayow baryaha aan maanta kuugu galliin noqonay oo qulubteennu ay jeclaatay oo nafteennu ay la walwashay oo aan dariiqa la mari la'nahay dhibka naga haysta xagdiinay allow naga bixi adaan kuu galliinahaye rabbow dadkeennii hagaaji oo dulliga ka bixi allow dadkeennii diin ku soo dabaal oo darakaadka naareed ka dhowr allow dadkooda hagaaji oo dowla islaam u keen allow dad walaalaa ka dhig oo xumaanta qulubtooda ka bixi allow dib u walaalay oo deris hagaagsan ka yeel rabbow wixii daalimiina naga qabo oo adaalka garanaya rabbow amaalkaaga marsii allow silaca aan ku jirno saqaro naareed ha noogu darin allow ammaan la-aanta adduunka nagu haysata qabri ciriirigii ha noogu darin allow dhibkaan dunida ku aragnay jahanaba ha noogu darin allow dadka aan maanta aragnay noloshooda naga kaafi allow aanan bani aadam gacanta u dhiganin oonan dadkaa bani aadamkaa hoostooda wax ka doonin ee rabbow naga kaafi adaana kaafin karee rabbow hadalkeenu wuxuu noqday laa xawla walaa quwata ilaa billaah xasbuna allaha wa nicma alwakiil xayaatadeenna marka ugu dambeyda rabbow shahaadaan ku weydiisana iyo ikhlaas allow qulubteenna ikhlaas ka buuxi carabkeenna mustaqiim ka dhig runta dadka shaqeeyoo lagu yaqaan allow naga dhig diiwaanka dadka khayr kale kuwaad ku darta allow naga dhig rabbowna hanuuni oo hidaayana saar dadka hanuunsan allow nagu dar oo nala soo kulmi ilaahow hana dilayni adaan ku weydiisana wanaag haddaba allah subxaanahu watacaala ayaan weydiisanaynaa inuusan baryaheena nagu qadin allah subxaanahu watacaala waxaan baryahaas ka dalbaday waqti aan aada uga rajeynaya inuu iga aqbalo waxaan haddaba walaalayaal ay ballanteenu tahay inaan rabbi dhab u barino dad isu duceeya oo ilaahay khayr ka dalbana aan noqono waxaan alla ka rajeynayaa inuu allah subxaanahu watacaala meelaan joognaba khayr nagu soo jamciyo qabrigeennana oo mugdi ka dhowro haddaba walaalayaal dembiga ha yaraysanina dembiga oo la yaraysaa waa musiiba si musiibadaa iska ilaaliya daacada alle nafta ayay dahirtaa dembiguna nafta ayuu qaribaa allah subxaanahu watacaala wuxuu yihi qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dasaaha waxaa sida dhabtaa liibaanay qofka nafsadiisa daacada alle ku dahiray oo diinxumada ka ilaaliyey waxaa khasaaray ahadka nafsadiisa aasay oo macsiyo ku xaqiray oo meel daran ku riday oo daacada alle ka durjiyey ahadka caasiga nafsadiisa macsiyo ayuu ku aasay makaanadeeda iyo sharafteeda ayuu qariyey makhluuqa ayuu ka hoos mariyey waxauna noqday axad dilli iyo wax daran shaqaystay walaal macsiyadu qofka waxay ku xabistaa shaydaanka xabsigiisa macsiyadu daa'iman waxay sababkuugu noqonaysaa shaydaanku inuu ku qafaaso hawadu inay ku kaxaysato iyo shahawaadka waxaynu sababkuugu noqonaysaa macsiyadu cadaabka in lagugu xiro walaalayaal cadowgiina ha raalli galaynina caro alla ha shaqaysanina caqiidadiina ha qaridinina camalka saalixa ha yaraysanina ciriiri iyo cadaab alla ka magangalaa dadaal badan muujiya oo cilmi naafaca alla weydiista allah baan weydiisanaynaa inuu ciriiriga naga dhowro allow adaan geliin kuu nahay gacanta kuu hoorsanaynaa qalbigeenna dhibka haystana aan kuu sheeganaynaa ee allow diinta dhab noogu hagaaji oo dib noogu soo dabaal adigaan ku barinaye walaalayaal gaajada adduunka raalli ku noqdaa cudurka ku sabra ilaah u sheegtaa dhibka idinsoo janna inuu alla idinkugu bedelayo walaalayaal dad xun oo xagga garamara weligiin ha noqonina ma habboona inaad diinta islaamka la garamaro
haddaba walaalayaal shaydaanku waa waraabaha bani aadamka haddaadan iska ilaali meel xun ayuu kaaga soo harayaa dib badan ayuu kuu geysanayaa haddaba walaalayaal intaan taasoo dhicin diinta alleh aan u orodno oo aan wanaagga ku dadaalno dheeraansada alla laga durgo waa maraatib waxaana ugu dhib badan inuu qofku rabbigii iloobo oo qalbigiisa uu alla ka baxo markaas ka gadaal dhibaatada qofka soo gaarta waxaa kamida munaafiqnimada shirkiga kibirka iyo xumaanta oo idil walaalayaal qofka rabbigii caasiya wuu duloobaa magaciisa wuu baaba'aa sharaftiisa way layaxantaa hormad ma yeesho ma farxo sharaf ilaah uma yeelo murug iyo tiiraanya kama baxdo dulligana lagama dhowro macsiyadu waxay qofka u soo jiidaa magacyada wanaagsan in laga tiro oo magacyo xun loo bixiyo waxaa qofka caasigaa lagu magacaabaa faajir caasi mukhaalif musii mufsid iyo khabiif intaba walciyaadu billaah ilaah baan ka magan gelaynaa magacyada noocaasa waxaa qofka mu'minkaa lagu magacaabaa mu'min baari nafsin taqi mudiic alwari saalix iyo magacyada wanaagsan